kulan looga hadlayay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka iyo qaabka loo xusayo maalinta haweenka adduunka ee 8da Maarso oo ay soo abaabuleen guddiga haweenka baarlamaanka Soomaaliya ayna u qabteen haweenka guddiyada qaranka iyo haweenka ururada bulshada rayidka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho gudoomiyaha guddiga haweenka baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanad Faadumo Cabdullaahi Insaaniya oo ugu horeen furtay kulanka ayaa ka warbixisay shir ay uga qayb gashay dalka Ghana oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya halkaasoo ay sheegtay inay ku soo bandhigtay cabashada ay haweenku ka qabaan kaalintooda siyaasadeed ee baarlamaanka waxaynu shirka uu ahaa laba ajendo ugu waaweyn waa mid waxay ahayd shir lagu yeeshay Djibouti oo ay ka soo baxeen go'aanno go'aannadaasoo aynu rabnay inaan annaguna aan ayidno go'aannadiiba gabdhaha meesha looga akhriyey waana la isku raacay in go'aankaasayto la taageero talabaad waxay ahayd arrinkan otomaarso oo runtii ay tahay maalintii haweenka adduunweynaha oonu ka warqabno oo berita ku beegan in aanu ka tabaabushaysano sidii aynu u muujin lahayn waxa annagu haddaan gabdhihii Soomaaliyeednahay aan go'canayno iyo wixii adduunweynaha aan dalkayaga u weydiin lahayn xildhibaanad Nasra Cabdisalaan Cali oo ka mid ahayd haweenka kala socday qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed oo shir u tagay dalka Djibouti ayaa madasha kulanka ka akhrisay qodobadii ka soo baxay shirkaasi oo ay ka mid ahaayeen in haweenka laga saacido dhinacyada caafimaadka waxbarashada dhaqaalaha ka qaybgalka dumarka dhanka siyaasadda nabadda iyo dib u heshiisiinta Sahra Maxamed Axmed oo ka mid ah haweenka ururada bulshada rayidka ah ayaa soo dhaweeyay warbixinadii ay haweenka baarlamaanka ka bixiyeen shirarkii ay ka qayb galeen waxayna sidoo kale ka hadashay qaabka ugu habboon ee loo xusi karo maalinta haweenka adduunka iyadoo ka codsatay haweenka wixii ay xaflado ku dhigi lahaayeen inay ugu gargaaraan dadka dhaawaca ah iyo kuwa dhibaataysan ee ku jira isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho marka waxaan u baahanahay inaan iska kaashano ummadda dhibaataysan dhibaatada ku soo cado isbitaalada taalo oo maanta dad u maqnaysan jirin oo qaar ay la yihiin garaaska biyo ay cabayeen xataa ay la yihiin inaan waxaan u tari karno beri loo qoro waa raygayga gaaban kulankani ay guddiga haweenka baarlamaanka Soomaaliya la yeesheen qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed oo ahaa kii labaad ayaa waxaa la isku raacay in xuska maalinta haweenka laga dhigo inay haweenku gargaar u fidiyaan dadka rayidka ah ee ku jira isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho sidoo kalena ay haweenku taageeraan hirgelinta dastuurka qabyo qoraalka ah ee loo sameynayo Soomaaliya Mahad Maxamed Sheekh Universal TV Muqdisho